ولكن دغيسو ويوم يحشر اعداء الله الى النار ويوم يحشر اعداء الله الى النار فهم يوزعون حتى اذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وابصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا انطقنا الله الذي انطق كل شيء وهو خلقكم اول مره واليه ترجعون الى هيبا قرانك انه اوغو شيغي في سوره فصلت وحير مالين با سو سوتا اعداد الهي عز وجل نار تحقيدا لو سو اورين دونا ايكو ملائكتو حق دما كا غراعايسو مرغاسا بانك قيامه لكيني دونا مرغاسا وها مرغا كوبوخين دونا با الهي يري مقلكو diba maraga ku buuxin doona aragoogiba maraga ku buuxin doona jirkoodii harigoogiba maraga ku buuxin doona markaas ay oran doonaan marka naarta lagu wada goro ee afkiil xidnaana loo furay oran doonaan anagu inikaani badbaadinayne oo naarta inaad ku dhacdo niga badbaadinayay bu afkiileeyahay maxaa maraga igu buuxisan maadi qarisana markaas gacantii lugtiiba hadleysa oo ishiye dhagtiiba hadleysa oran doonta anagu iska manu hadline ilaaha wax waliba ka hadliyay ayaa naga halliye bi oranayaan waliba isaga markii hore inay abuuray biyo yar boo inaga abuuray waana kaad xaqiisa u noqonaysan ba lagu oranayaa haddii kamerada bini aadamku ay sameeyeen ad ka cabsanaayso ilaahay ku abuuray ad ka xishooni weeyday waxa doonto aad eegayso waxa doonto aad ku hadlayso sida doonto aad u soconayso waxaad ogaataa maalin ba soo socota kamerada kugu rakiban oo dhan laga warami doono ugu dagtu way warami oo maxay sheegay dagtu waxaad ku dhageysanaysaa bay sheegay ishaadu way warami oo maxay warami doonta waxaad ku daawanaysaa bay sheegi doonta harigan uu warami doona harigan muxuu sheegi doona wuxuu ku koray maxaala xaraam ba mise xalaal uu sheegi doona jirku bantuna waxa iska noqotay mashruuc lagu shaqeysto lagu foofo karun sheegana zamankan waxa loo arkaa wadaad ka beenaalahana waxa loo arkaa war magaal digaas waan riy magaal la baa la inkaaran bay dhaadi qolada reejiga inkaar fahamt maalin baa iman doonta waxa soo xubno bini aadan oo jirkeena ku jira warka ay sii deyni doonaan halkee loo baxsan doona maalinta bal ii sheeg al yawma nakhtimu ala أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون أفكنا لغا قبني دونا با إلى هيري معاتي اللغوه غا كورمي دونا با إلى هيري عبسدي الله الله رب العالمين عبسدي سيمر كي نغو يراتي أي أدعدي دبادنا مسلمين إني بانس كشيغان إني وحوال بكشيغيان inay wax walba daawadaan inay wax walba dhageystaan inay siday rabaan ay u socdaan taas ka inta markaas cabsida ilaahay markaa qalbigaana ku yaraatay qalbiga shaakirku waxa weeyaan waa qalbiga labada sifo xambaarsan bay culimadu leeyihiin al-khawf war-rajaa wa qalbiga ay ku jirto cabsida ilaahay ba qalbiga ku jirta marna maaragtaani rajada ilaahay ba qalbiga ka buuxda marna uu cabsoonaya oo ilaahay qabashadiisu ka cabsanaya ilaahay ciqaabadii ciquubtiisu ka cuquubadiisu ka baqaya ilaahay xisaabtiisu ka baqaya ilaahay la kulankiisu ku sii talagalu ka baqaya marna waa muumin weeyaano rajaga ghaalib waa rajaayo raxariista ilaahay buu rajaynaya ilaahay jannadiisi buu rajaynaya ilaahay naxariis badanay inuu yahay buu garanaya ilaahay damadhaafay inuu yahay buu garanaya cabsidana qofka muslimka waxaa laga rabaa waa intanu caafimaadka qabo weeyaan rajadana waxaa laga rabaa waa markuu dhacu bukoodo xanuunsada laga rabaa inuu rajadu soo baxdo haddaad caafimaadka aad hayso ee dhallinyarada aad tahay eed amniga aad haysatid ee arsaaqada aad haysatid waxaa la doonayaa inaad ilaahay ka cabsootid maalinta da'daadu ay weynaatay 70 aad gaadhid ama 75 aad gaadhid ee dhinac walba laga qaabtay xanuunku uu bato ee haddeetoola aad dhinaca dhulka dhigtidna waxaa la doonayaa inaad tiraadid Allah ilaahay baan haystaa ilaahay waa kariim rabbi kariima oo raxiima oo ghafuura oo shakuura oo cafuw ilaah kariima oo dhaafid badan oo naxariis badan ayaan u tagayaa inaad tiraadid baa loo baahan yahay cabdullaahi ibni mascuud radiyallaahu canhu ayaa sankaraadkii markuu xanuunsaday cuhmaan binu cafaan baa u yimid markuu cabdullaahi dhulka uu ku dhacay
markaasoo soo buuqday baa layidhi wuxuu ku yidhi maxaalkee lagu halkee maxaad ka cabanaysaa bal ii sheeg halkee kuugu daran oo maxaa kuu haya oo macnaha halkee kuugu daran markaasoo meesha iigu daran ma kuu sheegaa dunuubtaydii baa iigu daran buuhi dunuubtaydii innaka maanta qofku markuu xanuunsado ee la yidhahda halkee kuugu daran muxuu sheegaa meesha laga hayuu taaban halkaasa laga haya halkaa kala laga haya cabdullaahi ibnu mascuud meel xanuunaysa ma sheegin waayo baahidooda makhluuq uma sheeganayaan baahidooda ilaahay bay u sheegtaan makhluuqa baahidooda way ka qarsadaan baahidooda ilaahay bay u sheegtaan walaakiin wuxuu yidhi meesha iigu daran waxa weeyaan waa dunuubtaydii famaa tashtahi buu ka yidhi maxaad haddana naftaadu ay jeceshahay qofku markuu xanuunsan yahay waxaa la yidhi war naftaadu maxay doonaysaa bal noo sheeg markaasu caano yarii keena buu odhan khudrad yarii keena bariiskan iga qaado walaakiin cabdullaahi ibnu mascuud wuxuu yidhi waxay nafsadaydu ay doonaysa maanta waxa weeyaan waa ilaahay naxariistiisa ilaahay naxariistiisaan doonayaa buu yidhi meesha iigu daranna waxa weeyaan haddaad i weydiisay waa dunuubtaydii ninka hadalkaa ku hadlaya waa ninkee waa ninkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ninkii doonaya qur-aanka siduu ku soo degay inuu ku akhriyow cabdullaahi ibnu mascuud siduu u akhriyay qur-aanka u akhriyay buu rasuulku yidhi waa ninkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu markay arkeen cabdullaahi ibnu mascuud oo geed kor saaran lugihiisu luga yaroo dhuudhuuban bay ahaayeen ayay ku qosqosleen markaasuu nebigu ku yidhi maxaad ku qososheen bal ii sheega ma lugihiisa yare miqmiqan baad ku qososheen wallaahi baan ku dhaartee buu nebigu yidhi buurta jabalulxud haddii miisaanka kafad la saari lahaa lugaha yare cabdullaahi ibnu mascuudna miisaanka kafadda kale la saari lahaa lugaha cabdullaahi baa ka cuslaan lahaa buu rasuulku yidhi laanna iimaan baa ka buuxa macrifada ilaahay baa lugihiisa ka buuxda qur-aan baa ka buuxa fahmi diina oo saxiixa ayaa cabdullaahi ibni mascuud qalbigiisa iyo dhuuxiisa iyo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa ka buuxa maxaa yeelay waa raggii ugu horreeyey ee nebi maxamed rumeeyey buu ka mid ahaa allah raalli ka noqdee kaasaa cabsanaya oo kule waxaan ka baqayaa in laygu qabto maaragtaani dunuubtaydii waxaan doonayaa oo nafsadaydu ay doonaysaa waa ilaahay naxariistiisa allah inuu dambi dhaaf qalbi shaakir allah ina siiyo qalbi mahadnaqa walisaana dhaakiran iyo carab dhaakira oo xuska ilaahay ku qoyan mar walba carab uu yar yahay laakiin acmaal waxa uu soo tuurayaa marna jannada aad ugu dhowaanaysid marna aad naarta ugu dhowaanaysid isla carabkan unbaa marna been sheega marna runta sheega marna ilaahay buu xusaa marna macsiyo hadal macsiyo ayuu ku hadlaa marna dadku caayaayo naar baad ku gala cayda bini aadankaad caayaysid marna dadku wanaag u sheegaayo wanaagga ummaddaad u sheegaysid jannaad ku gali isla carabkan un weeyaan marka carabkeenna waa inaan ku qoynaa ilaahay dikrigiisa saxaabigii nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi sharaa'icdii islaamka igu baahdee camal aan qabsada nebi allow ii sheeg buu ku yidhi laa yazaalu lisaanuka radbun bidikri illaah yuuna ka tegin carabkaagu inuu ku qoyanaada mar walba ilaahay xuskiisa buu nebigu ku yidhi marka dikrulisaan baan u baahannahay inaan barna carabkeenna dikrulisaan subxaana allahi wabixamdihi haddaad mar tidhaadid geed timiraa jannada lagaaga beeri istikfaar haddaad la timaadid dembigii oo dhan baa ilaahay kaa dhaafaya gafafkaagii oo dhan baa loo bedelaya xasanaad adkaartaana waan badsanaynaa salliga nebigeena calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta
iyo adkaarta maaragtaan ee masnuunada nabigeena kasoo laga soo wariyey waan badsanaynaa. Ala adulluka biaxabi lkalaami ila allah. Abu Dar alghifari buu nabigu ku yidhi, ma ku tusaa camalka ilaah agtiisa loogu jacaylo badan yahay? Ina axaba alkalaami ila allahi subxaana allahi wabixamdihi, waa cibaadada qawliga. Ta ilaahay agtiisa loogu jacaylo badan yahay buu nabigu yidhi waa cibaadadee, waa subxaana allahi wabixamdihi. Dikriga ilaahay badi. Caaisha radiallahu canha waxaa kale noo sheegtay nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisa inta u badan dikri buu ahaa. Dikru ljawaarixna waa maxay? Hadduu nabigu maskiid soo galayo duca la akhristuu lahaa, iyaduna waa dikri. Hadduu maskiidka ka baxayo duca la akhristuu lahaa, hadduu aqalka galaayo duca la akhristuu lahaa, hadduu aqal ka soo baxa duca lagaga soo baxa buu lahaa, hadduu suuqa maro duca lagu maro buu lahaa, hadday bil soo bilato bisha arka duca la akhrista buu lahaa, hadduu dhar xidhanayo duca la akhrista buu lahaa, hadduu reerkiisa la seexanayo duca la akhrista buu lahaa, hadduu gabalku dhaco duca la akhrista buu lahaa, hadduu soo kaco hurdada ka soo kaca duca la akhrista buu ahaa, hadduu waagu baryana duca la akhrista buu lahaa. Yadkurullah, nabigu ilaahay buu xusaayo noloshiisoo dhanba. Marka noloshiisoo dhan taacay ahayd, kullu muticin dhaakir bay culimmadu yidhaahdeen, qof kastoo ilaahay adeecsan waa dhaakir. Dhikrigu kan carabka keliya maaha, ducooyinka nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray oo dhan, ku soo arooray sunnadiisa waa inaan barano. Imaam Nawawi raximahullah kitaab dhan buu noo qoray, leedahay magaciisa kitaabul adkaar. Adkaartaasaan akhrisanaynaa. Adkaartu waa xisn adigay ku ilaalin, waa dhufays, waa dhufays. Haddaad dhufayska ku dhacdid, shaydaanka waad ka nabad gashay, xasadka waad ka nabad gashay, saxarada sixirkooga waad ka nabad gali, gaalada iyo maaragtaane shirkooga waad ka nabad gali, waxaad noqonaysaa qof maxfuuda oo xagga ilaahay laga ilaaliyey baad noqonaysaa. Haddaan adkaarta akhrisanno, bal xadiiska akhriso. Uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka gurigiisa marka uu ka baxayo ducada akhrista, bismi llaahi tawakkaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah yuqaalu lahu hudiita wakufiita wawuqiita watanaxaa canhu shayطaan. Ninka aqalkiisa markuu ka baxayo buu nabigu yidhi ducada akhrista waa ducadee, besenka ilaahay baan aqalka kaga soo baxay, tawakkaltu cala allah ilaahayna talada waan u dhiibtay, laa xawla walaa quwata ilaa billaah xeelad aan macaasida aan kaga leexdaana anigu malihi, awood aan taacadda ilaahay ku qaban karaana ma jirto ilaa ilaahay oo doona mooyaane. Ninka ducada akhrista buu nabigu leeyahay, malag baa u yidhaahda hudiita waad hanuuntay, wa kufiita wixii adduunyada xaajaad iyo baahi kaaga daadsanaay oo dhanna waa laguu qabto, waa laguu daboolay, oo baahidaadii cid kalaa kuu qabatay. Wa wuqiita shar iyo masiibo iyo balaayo wixii adduunka maanta loo qadaray bini aadankana adiga waa lagaa leexiyo, waa lagaa ilaaliyey, shaydaankiina meeluu ku soo maray ma jirtaa lagu yidhahda. Bal ducada ka warrama waddankan intaan maraynay, dad badan baa masaajidda la noogu keenay ubad yaryar oo dhakhtarradu ay yidhaahdeen xanuunkuuga garan mayno. Dhakhtarradii waddannadan iyo Jarmalka, meel walba dhakhtarradii intoo lala soo maray ayaa la yidhi kan adeer ma garanayn xanuunkiisa iska haysta. Sunnada nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadday muslimiintu qaataan ay ku dhaqmaan, balaayo badan oo dadka ku dhacaysa ilaahay waa ka ilaalinayaa. Laana sunnaha nabiga qofka ku dhaqma dhufays buu kaga dhacay shaydaanka iyo sharkiisa. Lidaalika adkaarta nabigeena hambaranno insha allah dhahda ha ku dhaqanno, waliba khaasatan dadkeena waddanka jooga, bidaad dadka waddanka soo galayo adkaarta isku ilaaliya. Qul wallaha iyo mucaawadateynka, salaada maqri markii laga baxana saddex saddex jeer akhrista, bacda salaat alfajarna saddex saddex jeer akhriya, salaad kastoo farada marka laga baxana hal hal mar akhrista, habeenkii markaad jiifanaysana kitaabkan xisnul muslim waa kitaab xajmigiisu uu yar yahay laakiin macaani weyn buu xambaarsan yahay. Kitaabka ayaa intood la soo baxdaan xaafadaha dhigo, dumarkana ha la baro, ubadkana ha loo akhriyo, aqalkana aayatul kursiga ku akhriya. Habeenka markuu qofka muminku jiifanaya buu nabigu yidhi aayatul kursiga qofka akhrista, he habeenkaasoo dhan waxaa ilaalinaya buu nabigu yidhi maaragtaani xaafid waa lagu ilaalin, malag ba ku dul taagan oo ku ilaalinaya, shaydaanku meeluu ku soo mar heli maysa. Marka carabkeena carab daakira allaha ka dhigo, dhikrigu iimaankana uu quweeyaa.
عليك بذكر الله وتلاوة القرآن فإنه ذكر لك في السماء ونور لك في الأرض. النبي عليه الصلاة والسلام يا أبا ذر وحد كد داشا إلهي حسكي سنة بتسو قرآنك آخر سكي سنة بتسو النبي كويدا قرآنك آخر سكي سنة لازم أرلاد أنا وحكون نغني قرآنك يا ذكرك أت بتستي ذكرك وحكون نغني نور يا إفتيم بكون نغني يا سمد أنا والله هذا الحين برسولك كويدي سمد يا كهذا الحين يا الله رب العالمين فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. إلهنا أبو ريبا نقول أي حسة أو هذا الحي مر والبع أنا أقول وأن هذا الحين يا هذا إلهي مر والبع أن هذا القادو أو قاري قاد فول سأتكو هذا القادو قاري قاد فول شيء قاري قد ذكر بولي يحي سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. مركات كدا دقي سنة دعادي أتك اللهم انزل منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. أعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق حدا دعوي كابرانو وسنة النبي محمد كسوك نادي ويان نلش أردن وحي نغني سا عبادة كون نغن نلش هذا قاري قادر عدى مركات سنة هكور عدو عبادة لقو قريا جيف كآت جيفتي حدا سنة النبي محمد كو جيفتي عبادة لغو قرية عنت داد عنيسو هدا سني نبي قاعد كل عنتيسو عبادة لغو قرية غيري ذا نقول دعدي هدا سني نبي قال الله فجيو عبادي أجر باكه لينا أروس كاعا هدا سني نبي قا كود بغضو عبادة لغو قرية هبين غير كاعا مر قال الله جيفا نيسو هدا سني نبي قا انتو علماء ده ويديسيد أت كل جيفتيد أجر يا صدق الله لغو قرية تربية دا أولاد دادا هدا دي كود تربية ديسيد أجري عبادة لغو قرية نلش شو نوحي نغني سا عبادة كون نغني نلش هذا لكن هذا تسكن نولا تبلا سنة وعيك دقيت عادة كون نول باتا عادة كون نول عادة دانا أجر لغا كما قرية أغو إنكو ما أنت داد بدن ومسلمين دين وحي وفهمين صلاة دا مسكيت كاي سوغة لين تكن ايان صلاة دوا بداية وماشا دين تي إسلام كان لغا بلابو ويانا ماشا كون ما تماها دين تي إسلام كو وارنغن وارنغن كبلا ما عقيدة دا كورا دا ما دا خلاق دا وراكسن أغو عقيدة دو كبلا ما إيمان كا يتوحيد كي دين تي إسلام كو اي كبلا بنتا ماشا كون ما تنا وطبيعة دا وراكسن. بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه السبيل. حديث قوحه تلمام يا بنيان ابتداب تلمام يا وماجه دين الإسلام كأي كبل عبته سنس كمرك عقل الله شبه كابدها الله نسا يبو كبلا من نبيكو بنيا وركونا دي إسلامك ويانو إسلامك كتا قيهي. حديث كان نبيكو وحاوشا قي بعثتو لأتمم مكارم الأخلاق أني قادون كوحا لأيك نبيكو نبيكو يلي أخلاق دا تيدو أقوة ناكسا إنا نولشا بلا هذا كان خصوة دميسترو مركا دين بال لو باهايا أمة دين كتا قميسا إنا نغنو دين هدا كتا قنو نولشين نور بنقول نور على نور نور على نور بنقول لكن هذا دين الآن تقص عتو نولش هذا وغفلت وحلقة يا أبو مركز دبا توي فربدن إن نولش هذا هل سوق لسه لقى يا أبو مركز الله ينسيه وبدنا على البلاء صابرا بنبي يقول وبدنا على البلاء صابرا ونعمة صدحات قلبا شاكرا ولسانا ذاكرا وبدنا على البلاء صابرا ما النبي يقول قفك الى هي اوسيه نعمه صدحات النبي يقول ونعمه داس وقفك الى هي اوسيه جد بلايه حق الله او ما دو ادكيس بدن حنون هدو كلها كل سو درسو ده الهي با كو كان ادكيسو فقر هدو كل سو درسو وا كو قدرنا ادكيسو مشاكل هذه كلها سو درسان وهو حكو قرناء اسكا ادكيسو وماشا قاليت قال كي مسلم كو كلا وعدان ويان قال دونا وحن سدي ودعين بولي يحي مسلم كنا وحا ولي يحي وهي قرناء دارين تاني هروا قصعو وهي قدرنا لما باجين كرين داد بدن ما انت مركي قدر كي الهي اي قرن وايين اي فهم وايين زمن كيف لقاديان وقت قصيدة إيه قالي سمعي دادن
يؤذيني ابن آدم ولم يكن له ذلك يسب الدهر وأنا الدهر الأمر بيدي أقلب الليل والنهار با إلهي الحديث القدسي إن آدم با إدبي با إلهي أصدين آدم إدبي زمن كو أفلقادين يا زمن ماها زمن وحا وحب بدل يا إلهي وحا وليه أمركو أنيقا قعنت إذو كجرا حبينك يا مالينت أنيقا كينا يا نولش أدونك أنيقا أمركا قدين يا با إلهي marka wax bad zamanka yana afka lagu taagine zaman sida ku galayna ma jiro dad badan oo muslimiina maanta waa ku hadlaan erayadaas waqtiga halka ay dhigay waqtiga aniga iga jeestay reehebel hadaatin waqtiga ay nila haya waqtigi ba kor inii qaaday waqti kor kuma qaado adigana kana kor uma dhige ilaahay ba azza wa jalla dadkiisa in kor buu qaada in hoos buu u dhiga in maal qabeen uu ka dhiga in fuqara masaakiin buu ka dhiga in xanuun buu ku rida in caafimaad buu siiya in ubadku ka qabta in ubadka loo ballaariya in ilaahay waa cizeeya in ilaahay waa duleeya in ilaahay ba hanuuniyay inay luntay hadlowday ilaahay ba ugu talagalay waa maqadir weeyaan qadarka aamin waxaad noqotaa istislaam الاستسلام لله والانقياد له بالطاعة وأساسيات التوحيد كويان إنه قف إلهي اسكني بو وحي طاعة إلهي وفرن ولي ما دو واتقف كمسلم كعقيدة دي سيكون دي سنتها أدو الددالية وشقي سنة قدر كآمن أدو إزدوين يدود استعمالية قدر كآمن أدو شقي سنة حوك سنة قدر كآمن أدو فعل كي لي مدي هذا قدر كآمن قدر كاللقتك مايو شقد إيا أسباب تنا لقتك مايو وقو واني لبدا أصلا سعبان مركا أتكيسي وين نقطة قف مسلمة ودباتة دو أتكيسنا يا dad badan oo muslimiina maanta way adkeysan waayeen kuleel waan adkeysan weynay gaajeer waan adkeysan weynay dagaal yar oo mar ina soo mari waan adkeysan weynay dib kaliye ka soo baxsadeen dib kaliya oo leeyahay colaad colaad bay ka soo baxsadeen laakiin boqol mashaakil oo aan la garanayn bay maanta cagaha la soo galeen waxa ka dhacday inaan yaa harigeygaga celiya maanta mama xasan yaa harigeygaga celiya yaa nin baa tuulo yar buu deganaa gaadhiga markaa magaalada ka soo baxay magaalada kale u socda ayaa soo mara ninka urgac yar buu haystaa urgi yar wuxuu fooniyana beriga ma jirin iyo telefoonna ma jirin laakiin wuxuu eegtay cadceed uu eegtay xilliga baabuurka meesha uu soo maraayay oo dadkaa buu ka iibin jiray markaa cuntada baabuurkii baa dhexda ku jabay markaa urgici keliya uu lahaana uu qalay baa la yidhi halkan uu yaallaayo markuu baabuurkii uu waayey orgi ayaa ka cun hilibkii intii leeka ayaa wankii harigeygaga celiya buu yidhi dadkii maanta halka dhulkan u soo qaxay oo dhan waxay marayaan calaacal arayaa dalkayga nabadu nooga dhigo mar nagu celiya dalkuna dee waa nabad ogaada hadda dhibaato ma jirto dhibaato waxaa jira kuwa idaacadaha journaalistku iyo jaraa'idadu ay buunbuuniyaan wax weyn ka dhigaan mooyaane dhib ma jirto dhulkan dadku ay u yaaceen baa ka dhib badan dadka dhulkii joogay gaalnimo looga baqi maayo laakiin dadka dhulkii ka soo baxay ee dhul gaalo tagay oo iyaku waa muslimiin waa run ubadkay gacanta hayeen la yimaadeen waa muslimiin waa run laakiin kuwa kuway dhali doonaan iyo kuway sii dhali doonaan ilaahay baa ogsay ku dambayn doonaan laakiin xaaladdu waa halis weyaan adkaysi baa qofka muslimka looga baahan yahay inuu adkaysto sabro sabir la'aanta waxay keenaysaa marka dhibaatadu ka soo orday dhibaatooyin ka waaweyn qofka inuu ku dhaco markaas marka wixii ilaahay noo qadaray raalli baan ku nahay gabadhii xabashiyadee reer madiina ahayd ee nebigeenna u timiday calayhi salaatu wasalaam waxay tidhi yaa rasuulallah waan suuxaa suuxdin baan qabaanu oo jidadkaasaan ku dhacaa deedna markaan jidka aan ku dhacana ma aragtaane marada ayaa iga faydanta ii ducee ilaahay inuu caafimaad siiyo markaabuu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi haddaad doonto waan kuu ducayn ilaahay inuu ku caafiyana waan ku weydiin haddaad doonto waad u adkaysano waad sabriyo
جنان كو بلن قادي بو نبي قرو جنات كو هلي بو لحنون كاس وايو داتك السبري أتكيس الجنة إليهين إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب داتك أدوية دوشي دلقو ابتلايو اي أدوك دوشي دلقو امتحامس امتحانك او أتكيس الصبر أجر كودوا وبلا حساب إلى هيري جنة إلى هاي سينة يا تبارك وتعالى أبال كلمة جنة موياني مرقاب النبي قبر دا أبنى لما دا شيء إنو سلبر كيف أدعيو وعفماد إلهي أويديو دعاء النبي محمد عليه الصلاة والسلام ومستجابه دعاء النبي مصر نقطو إلهي دعاء النبي محمد مركيب وأقبلا يهيني حنونك وات كيستو وعي جنة دوكو هشو مرقاسي اسكن نقطي way soo fikirto waxay aragtay in adduyadu ay bilaabad nolol meel ka bilaamaysa meelna ku dhamaaneysa inay tahay aakhiraduna inay tahay nolol bilaami doonta oo dhamaad aanan lahayn oo xaqiiqadu adduyadu inay tahay xaqiiqadu aakhirada tahay maadaama sida u fahamtay way soo noqoto nabiga u timido waxay ku tiri ya rasuulallah xanuunka hayay iska dhaafay ku tiri laakiin janna ilaahi ii weydii midna iga duceeyay ku tiri meeshaan doonaha ku dhacbay ku tiri yaana marada yaana marada iga qaadmino yaana awradeeda la arkin ilaahay inta ii weydii bay ku tidhi xishood ku ajeeb sana lana xishoodke iimaanku way wada socdaan oo ogow hadii iimaanku nuqsaani soo gaadhay culimadu leeyihiin xishoodkuna uu nuqsaamaya hada gabadha muuminada iimaankeedu uu biirana xishoodki uu biiray ogow هذا درت جبر مسلمة ده بلا حشود ده بلا حياة ضاوع نقصان الإيمان بكوجر تنلوش هذا أقوم ضعف الإيمان بكون داعي وين بقتال كان يكبر بقتال بقى إلهي أبو ربي إلا ودي آخرة أوسع تبي إلا ودي هدف كن لوش هذا لقى له هابي إلا ودي حسابين السوق السبي إلا ودي جني النارين الدم بيان بي إلا ودي تاسع مرجع أوكي أنا مرجع هنا نقطة بلا حياة تاسع كأنت مرجع هنا نقطة بلا حياة لذلك قبل دامدو حنون كنا ما هم ذا حوريري ما ركتاني حمدي قرع ما هنا وقلل جر كدن بعد عايا جر كدن مير كدن ايا تقايا لذا مرقاسي ودادا كودا عيسى وانتي ايسى عدود مغنيد وحي دوشي دا كدا عي كما ورقبتو حنون كسدا ادران اي قبل دا هيي ايا مرقو نبي قويري جنو ايا تكوهل يا اتكيسو ايا تيري هدان جنو كوهل ايو اسكد دابي كتر يا رسول الله iyaku jannada ku xisaabtamayeen inaguna maanta adduyada neegayna adduyada waxaan eegnay maasha ma aragtaanay taaleen ubadkeenu ay ka helayaan caafimaad ay ka helayaan nabadgelyo ay ka helayaan hadhow shaqo ay ka helayaan ay ku yar cayilayaan intaas aan eegnay dadna maanu eegin dad kan aakhiradoodi diintoodu sidee noqon doonta ya muslim ukhtil muslima mal dar wax ka arag han noqon qof ban leh ha eegin nolosha adduyada wayna adeegtaa tan way dhamaan aakhirana waa la isweydiin doonaa yogow awlaadu waa naxmado waa lagu weydiin doonaa arsaaqada cunayna waa naxmado waa la weydiin doonaa islaanimada waa naxmado waa lagu weydiin doonaa afar shay ba qof walba ka qiyaama lagu weydiin doonaa cimrigi muxuu ku soo dhameeyay dhalinyarnimadiisa muxuu ku soo gaboojiyay arsaaqada uu cunayay halkay ka soo gashay halkuu ku bixinayay cilmiga ilaahay barana muxuu kaga camal falay qofku waa la weydiin doonaa waa la weydiin maxaan ilaahay la hortageynaa markaas gabdhihii reer madiina allah raadi ka noqdee caafimaad ba nabi maxamed ducadiisu waa mustajaaba hadduu gacanta kor u qaado ilaahow gabadha caafimaad hadda sii ilaahay caza wajalla waa siinayaa markiiba laana ducada nebigu waa mustajaabu ducawaat caliy ibnu abi taalib baa nebiga loo sheegay inay indhahu xanuunayaan iigu yeedhay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qandhuuftii sii barakaysnayd buu nebigu indhaha uga tufay indhihii markiiba cali ibnu abi taalib way bogsadeen markiiba markiiba mubaarak buu ahaa nebi mubaaraka
carabkiisa ilaahay barakeeyey, gacantiisa ilaahay barakeeyey, qadhuftiisa ilaahay barakeeyey, hadalkiisa ilaahay barakeeyey. Sallallahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasallim. Kaasay u timiday ku leedahay ii ducee. Markaasuu nebigu ku yidhi, haddaad u adkaysato jannaad ku heli. Iska dhaafay ku tiri, sidayda igu dhaaf. Waxay arkaysay inagu maxaanu arki weynay. Dalkaad aan ka imanay innaku waa run xagga jirka dadku kama korayn, laakiin caqligay ka korayeen. Waddanadan qurbaha dadkeennu u soo hijroodeen, waxaa dadku ka koran waa jirka, caqliga kama koran. Isweydaar waa bilcags. Qolofta saraa laga korayaa, laakiin caqliyan iyo ruuxiyan lagama korayo. Dhulkaan ka imanayna dadku caqligay ka koran. Caqliga ilmaha lix jirka shan jirka ayaa hooyo xaqeeda garanaya, aabba xaqiisa garanaya, adeer xaqiisa garanaya, inanka jaarka xaqiisa garanaya, qaraabadiisa yaqaana cidda yihiin iyo cidda qaraabadiisa naxay kala yaqaana. Yani mujtamac uu dhex joogaa tarbiyadaa baraya, dhaqan baa iska jira diineeda moogta oo dalkeenna ka noqday caada, dadku ay ku dhaqmaan. Sabir la'aantii waxayna baday in dad badan maanta dhibaato ay ku dhacaan. Muslimku uu adkaystaa, uu sabraa. Jirkaagu waa inuu ahaadaa jir adkaysi badan. Gaajada uu adkayso, xanuunka uu adkayso, masiiba hadday adduunyada kugu dhacdo adkayso. Ha degdegin. Ilaahay caza wa jalla waa sabuur. Ilaahay baa ku jecel. Qofku ilaahay jecel yahay uu ikhtibaaraa. Ilaahay cilaaqo la yeelo. Weliba qofka muuminkaabaa la yidhi, markay dhibaato ay la soo daristo waa marka la doonayo ilaahay inuu u dhawaado. Waa markii loogu talagalay inay ducadiisu ay noqoto duca ruux leh, quwad leh. Qofka haddayna dhibaato ku dhicinba ma garanayo ilaahay. Dhibaato inay kugu dhacdaa waxa weeyaan waa marka ilaahay la barta weeyaan, ilaahay bannaanka loogu baxo. Marka jirkeenna jidh adkaysi badan allaha ka yeelo. Wa zawjatan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, nicmada afraad buu nebigu ka hadlo. Wuxuu yidhi, ninka qofka ilaahay uu siiyey gabadh wanaagsan, bimacnaa waa gabadh wanaagsan weeyaan, gabadha ninkeedana aan khiyaamaynin, wuxuu u dhiibtana ammaano leh, ammaanada u haynaysa waa gabadh saalixada weeyaan. Nolosha adduunyada dhanna waxa uu nebigu ku sheegay inay tahay mataac, raaxa yar. Nolosha adduunyadu waa raaxa yar buu nebigu yidhi, waa mataac. Nolosha adduunyada raaxadeeda ninka helay buu nebigu yidhi waa ninka ilaahay uu siiyey gabadh wanaagsan. Gabadha muuminada ee saalixada wanaagsan ayuu nebi maxamed ku sheegay inay tahay jannadii dhanayd ee adduunyadu waaba iyadaba. Ficlan nolol wanaagsan ninka haysta waa ninka gabadh wanaagsan haysta. Xuquuqda haweenkana diinteena Islaamku kor bay u qaaday, kor. Islaamnimada waxaa nebi maxamed la noogu soo dhiibay qabaa'il carbeed qaarkood hadday inan u dhalato, inanta u dhalatay dhalashadeeda way ka naxaan. Waxaa kale lagu arkay carab lagu yaqaanay qabaa'ilka qaarkood, qabaa'ilka qaarkood ninku islaanta aabbihii uu ka dhintay waa aayadii halka inaku aan idhaahno weeyaane ayuu guursan jiray baa la yidhi. Shareecada Islaamku way xarimtay. Shareecada Islaamku waxay timiday ayadoo laba hablood oo walaalo ah uu ninku wada guursan karo. Shareecada Islaamkuna way xarimtay ugu. Khatul axmar bay ka dhigtay khadka allaba taabtaanka. Bal nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wakiilahaa ninka laba hablood ilaahay uu ku deeqay, laba hablood ninkay u dhalatay ee labada hablood kursiiyey, ee kursiintooda wanaajiyey ilaa gabdhahaasi ay ka qaangaadhayaan, aniga ninka ay jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Laba wiil nebigu ma sheegina, laba gabdhood buu nebigu sheegay, laba gabdhood. Limaada? Gabdhuhu ragga way ka naxariis badan yihiin, way ka jajaban yihiin, waa khaadimad iyadaa khidmaynaysa. Mar waa inantaadii, mar waa walaasha, mar waa xaaskaadii, mar waa hooyada, mar waa ayeyada. Gabadhu marna ma aragtaan cidlo kuma dhacayso. Mar waa ededaayo aabbay la dhalatay, mar waa habaryaro hooyay la dhalatay.
mar adiga waa walaasha mar waad u dhaxdo waa haaskaagi mar waa inanta aad dasho dhabtaygaaga fadhiisanaysa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam safar markuu ka yimaado waxa uu nabigeenu safarkiisa markuu ka soo noqdo uu ka bilaabi jiray ma aragtaan masaajidkiisu iman jiray laba ragac uu ku duga jiray masaajidka kadibna aqallada xaasaskiisa intuu nebigu uunan tegin waxa uu nebigu tegi jiray aqalka inantii safaadumu ku horin jiray maxaa halkaana tusinaya uu nebigu una barayaa gabdhuhu nebiga agtiisa qiimahay ku leeyihiin bal aniga waaba lay jeclaysiiyey buu nebigu yihi ilaahay baaba igu beeray buu nebigu yihi muxuu kugu beeray saddex jacaylkooda laygu beeray buu yihi dumarka waa xaasaskiisa ilaahay baa jeclaysiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenka nebi maxamed uu qabay mid walba haddii la odhan lahaa nebigu dadka ayuu ugu jeclaa mid walba waxay dhihi lahayd nebigu anuu xaasaskiisa igu jecel yahay limaada laana nebi maxamed akhlaaq wanaagsan baa ilaahay siiyey dhaqanka wanaagsan ee nebigeenna uu qabay ayuu nebigu reerihiisa ku wada ralli geliyey haweenka ayuu nebigu sheegay uuhi dumarka ilaahay baa aniga jeclaysiiyey uuhi xaasaskayga bal camar binu caas allah raalli ka noqdee ayaa maalin saxaabada dhexdeeda markay kaftamayaan ayaa yaa lagu yidhi nebigu saxaabada ayuu ugu jecel yahay markaasu anuu igu jecel yahay markaasa warmay kada anuu igu jecel yahay ooba weydiinba salaadii markii laga baxay buu istaagay yaa rasuul allah calayhi salaatu wasalaam saxaabadaada ayaad ugu jeceshahay bal ii sheeg markaabuu nebigu uhi caaishaan ugu jeclahay buu yihi inagu miskiin dhexdeeda ninku inuu yidhahdo xaaskaygaasaan ugu jeclahay dadka waa ka xishoon soo maha soo maha nebi maxamed kama xishoon uu sheegay qadarka haweenku ay leeyihiin buu nebigu saxaabadiisa tusinayay camar binu caas baa xishooda wuu yaabo wuxuu yidhi haweenkaaga maaha ragga markaasu aabaheed waa kuma abuubakar sidiiq radia allahu canhu waardaah markaasuu yaabay camar sib uu aamusay haddana yaa ku xiga cumar waa iska aamusay buu yidhi markaasaa lagu yidhi dee weydii su-aasha wad may halkaasaa ku dhaafay oo maxaad u aamustaa lagu yidhi ka ugu dambeeyuu sheegaya inaan noqdaan ka baqay buu yidhi ka ugu dambeeyuu sheegi lahaa uu jeclaa nebigiisu saxaabadiisa laakiin raggu way kala sarreeyeen ogow caaisha sidiiqa radia allaahu canha ayaduna fagaaraha ka sheegay nebigu xaasaskiisa inuu iyada ugu jecel yahay dumarku waa masnac waa warshad waxaa rag adduunka socdo o dhan ayaa kaa dhalay calooshoodeenagu wax qaadaan naasahoogaasan maaragtaan laba sano ama sanad ee badhni walba halkaasuu jalkiisa iyo risqiisa iyo caani iyo cunnadiisa uu ka cabbaayey waxay hooyadu cuntuu la cunaayey weliba qofku si kasta hadduu u weynaado hooyadii qofkaasi kama maarmi kara ogow sideetan jir hadduu yahay oo iyaduna ay sagaashan ay tahay dhaqdhaqaaqayso markuu u yimaado iyada hayuu rogrogaayo iyadu isagay ka fikirayo waxay odhan doontaa waa kano hamu maaragtaana sawdigan weydoobay ma dharkan iska bedelo mayna islaamahaagu kuu khidmayn bay ku odhan doontaa subxaana allah laa ilaaha ila allah hooyadu waa cajiib weyaan lidalika xuquuqda dumarku ay leeyihiin lama soo koobi karaayo xaqiina nebigu calayhi salaatu wasalaam meel saruu gaadhsiiyey laakiin waxaad ogaataa ininkana xuquuq baa laynagu leeyahay ragguna xuquuq baad ku leedihiin waxaan ku baraarujinaynaa mujtamaceennan inaa qof kastooba qofka kale xaqiisa iska ilaaliy intaad ilaalin karto wiilkuna maaragtaani xaaskiisa xaqeeda ha iska ilaaliyo inantuna ninkeeda maaragtaani xaqiisa ha iska ilaaliso khaasatan dadkiina qurbaha dhulka soo galay mujtamaca waxaan soo dhex galnay aan isku dhaqanaan ahayn mujtamacan dhex imanna isku dhaqan ma nihin isku midab ma nihin isku luqa ma nihin kadaalika isku dhaqanna ma nihin isku diinna ma nihin marka ayaa dhaqankeennii islaamka ayaan laga tegin dhaqankeennu waa maguuraa lagama guuro asagaa loo soo guurayaa dadka caalamka maanta ku nool oo dhan dhaqanka la doonay in la gaadhsiiyo waa dhaqanka islaamka waa dhaqanka maanta dhakhtarada caalamku ay kula talinayaan bini aadanka ay leeyihiin qofkii doonaya caafimaad inuu helow tacliimaadka nebi maxamed uu bixiyey raaca bay leeyihiin
waagii dhawayd xanuunkan koronu adduunka uu ka dhacay xal waxa loo arkay in lagaga badbaadi karo xanuunkaas karantiilki karantiilka ayaa bixiyay amarka nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo yidhi haddaad maqashaan meesha taacuun baa ka dhacayna ha gelina buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam haddaad joogtaana ha ka bixina buu rasuulku yidhi taasaa xal loo arkay dhakhtaradii adduunkaoo dhan intay isku wada tageen waxaa xanuunkan dilaaga ee adduunka ku faafaya xalkiisu waxa weeyaan inuu qof walba aqalkiisa u dhex fadhiisto aamusu meel fadhiisto uu edeb yeesho madax nin madaxa waxa uu ahaa baan u malaynayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya inaa dhagahagaasaa ku maqlayeen isagoo muslimiinta la hadlaayo ku leh waana ciiddii waana bishii ramadaan is-ilaaliya xanuunkaana uu jiraa daawadana nebi maxamed baa sheegay buu yidhi 1400 sano ka hor wallaahi hadalkaasuu yidhi xanuunka daawadiisa waa inuu qofku gurigiisa fadhiyo buu yidhi fadhiya qalladino nebi maxamed baa sheegay buu yidhi cilaajka adduunku xanuunka ay kaga badbaadayaan basharku maanta xaggana u soo socdaa dhaqankeennii baa lagu soo socdaa islaamka yaanan weydaaran ku sugnow diintaada dhaqankaaga islaamka muuji oo noloshii guriga xayaatadii guriga cishradii guli guriga ee labada qoys laga rabay inay ku wada dhaqmaan yaanan laga tegin gabadhana muslimadana waxaan leenahay hadduu ninkaagu uu maaragtaane kugu xumaada ka soo qaad oo sidii la rabay uu kuula dhaqmi waayo ha degdegina sabir adkayso u ducee u nasteexee culimmada la soo xidhiidho waxaa tidhaahdaa war ninkaa iga qabto iga nasteexeeya salaada kuma fiicno akhlaaqdiisu ma wanaagsano ubadkii reerka inuu burburiyuu doonayaa war ninkaa u nasteexeeyo ilaahay xaggiisa ugu yeedho oo diintii iyo masaajidda ugu yeedho dhahada hadduu kaa culimmada ayaa lagu daraa qofka waa loona duceeyaa adiguna akhlaaq wanaagsan baa lagula dhaqmaa qofka walaalkaaya waayo raggu in fiicanna way leeyihiin runtii inaan fiicnayna way leeyihiin in wanaagsanna way leeyihiino waa in salaadii diintii iyo cibaadadii iyo xuquuqdii reerahooga ilaalinaya ubadkoogii iyo reerkoogii ka warhayana way leeyihiin inaan xaggaa ku fiicnayna way leeyihiin gabdhuhuna waa la mid in wanaagsanna way leeyihiin inaan wanaagsanayna way leeyihiin laakiin ha milmin dhaqankaaga ha ka tagin haweenayda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam uu ninkeeda u yeedho ninkeeda u yeedho u baahday ee iska diida waxay waagu ilaa waagu ka baryaya buu nebigu yidhi malaa'igta ilaahay baa lacnada buu rasuulku yidhi cadhada ilaahay ha isku bandhigin xuquuqul cibaad wax la yidhaa baa jira waxaa la yidhi ninkana addoommaha ilaahay xaqa ugu horreeya waxaa kule waa labadiisa waalid hooyadii iyo aabbihii baa kule xaas markay gabadhu ay noqoto baa la yidhi xaqa ugu horreeya ninkeedaa ku leh sidaad ninkaada aad u qabateed ula dhaqanto ayaa ilmahaga loola dhaqmiya ogow haddaad ninkaaga aad wanaajisid adigu oo hadduu dhib badan yahayna aad u sabirtid hadduu baari yahayna baarinimadiisa aad ka faa'iidaysatid oo tacaawunka diinigaad isku tacaawuntaan oo ilmihiinana diinta iyo aakhiradooda aad ka wada fikirtaan waxaad ogaataa ilmahaagaabaad wada fiican u jeexday ogow haddii laakiin gabadhu ay ninkeeda si xun ula dhaqantana xa ilmahay dhasho baa si xun loola dhaqmi doonaa waa la mid ninkuna kadaalika hadduu xaaskiisa si xun ula dhaqmo ilmahaaga unbaa laga goyn doonaa saad ula dhaqanta islaantaadii ogow xuquuq baan isku leenahay xuquuqulcibaad xaqiisa ilaahay hadduu addoonku ka gaabiya baa la yidhi ilaahay waa cafin karaa laakiin xuquuqda bini aadanka dhexdooda ilaahay ma cafiye ogaada oo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wakiil ahaa xadiis fi sunan maalin kastoo isniina iyo maalin kastoo axada maalin kastoo isniina iyo maalin kastoo khamiisa acmaasha wanaagsan ee addoommaha wanaagsan ay qabtaan ayaa ilaahay la hor dhigaa buu nebigu yidhi addoon kastoo ilaahay aanu shariig yeelin dambigiisa waa laga dhaafaa buu rasuulku yidhi allah inaga dhigo laanu qofka hadduu shariik shirka hadduu ku dhaco dambigiisa la dhaafi maayo ilaa uu shirkaga ka toobad keeno laba qof hadday laba qof oo muslimiin ay jiraan oo dhexdooda cadaawa ay ka jirtana
أما على الحمى دحتا لنا أبو نبي يقول كوانا عمل كوغا لما فرو إلى هاي بيدا عليا كوى كتاب كوغا عليا إلى دحدو دا إسعفيني أنا إسسامحيان لما دا عمل كوغا عليا بل إلى أبو رسول كو يري مركا وين كوى دا جوغنا عفس حقي سيوان سيي حقي هانكا هلو مي تالوغ مو دا جوغي كرو حقوق لغو مو دا جوغي كرو وحال لغو دا جوغي كرو علماء دوليهين ما ركتاني عفسك لغو دا جوغا عفسك نكون قبديس وحي أخطاء كدعي وين اسكا عفيا قبدو ننكي دا وحي قفف كدعينا وين عفسا وايو هادانا عفسا كو دا سعنين اسكو دعبا ايمانا يا هادين لبادا وقفه مسؤولكو اسكو دعانا عيالك نقدا يعمي اوغادا meela badano hadaan soo marnay dohooyoyin waxaan aragnay ooyaaye maxaa ku helay ilmahayga baa leega qaato leega watay soo duceey qarna waa laga qaatay qarna balwada ka qaadatay mukhadaraadka ka qaatay habeen dhaweeyto anaga oo joogna magaalada meshii maxay magaalada Stockholm ayaa nin dhalinyaro noo yimiday markaas uu yiri sheekhow dadkan masajid joogad wacdinaysan iska daabiyay dadka dibada jooga u tagbiyay dhalinyarada u tagbiyay waaye baan ku yiro wuxuu 10 sano xariigan hadda ka soo baxay 10 sanadood ayaa soo liqay buuri shan boqol oo dhalinyaro Soomaaliya oo intooda u badan cimri daaim lagu wada xukumeeyba cimri daaim lagu xukumeey ayaan jeelka kaga soo tagay oo mid walba qol yar inta leeg bu ku jiray u leeyahay way hooyay way aaboy bu leeyahay buuri shan boqol oo dhalinyaro ka soo baxay buuri oo jeelasho ku wada jirta oo intooda badan lagu xukumay cimri daaim xabsi daaim lagu wada xukumay badweyn baan u badgeen ku soo dhex tuurnay markaas hooyooyinkii laabtooda dalacda maanta murugoonayaan billahi calaykum waxaan ilaahay intiina qaarada soo gashana allah inay ilaaliyo amee dhahada wax dambana dalka ka soo qaadinay iska daaya dadkan aad beenta u sheegaysaan ee magacda beenta aad ku wada ku soo xambaaraysaan jannada kuma soo wadaana ilaahay ka boqo iska daaya dadka oo halkooga ilaahay ku arsaqo insha Allah dhahada sabab ka xanaaqdeen maanta waniga doorkii ka yar dhawaajiyay markaan aad disaaba joognay ee fiisadu ay noo xareysnayd ayaan masjida ka wacdinayay baan ku yidhi line baan noo xareysnayd noo soo duceeyay qolada aad disaaba fadhidana intooda badan waa qol xagga soo eegaysa xaggan u bay soo eegayaan markii wacdigaan dhameeyo mid afka ii soo dhuubo anigana line baa ii xareysan kow dadka oo dhan leen baa u wada xareysan Sheekh Xuseen ducada nagu soo kab markaas aan ku dhageyso annaka jamaa nahay baan ku Ilaahay dartii baan u soconaa dalka aan u socono wax adduyo qarad oo kale nahay ma jirto ilaa dadka walaalahaya ee muslimiinta inaan soo ziyaarno oo masajid ay dhisteen aan soo aragno oo intooda khayrka haysana aanan khayrka halka ka sii wada oo kordhiya khayrka inta shaydaanku uu la tageen aan halkooga ugu tagno soo baraarujino inta kaliya anagu aanu soconaay laynka anaka laynkaaba noo xareysan oo laynkaas waa sax weeyaan noo soo ducee adigana waxaan kugu ducaynaa kuwa kula mida meeshay ka yimaadeen haday burca ka yimaadeen burca Allah ku celiyo haday boosaasay ka yimaadeen boosaasa Allah ku celiyo haday muqdisho ka yimaadeen muqdisho Allah ku celiyo markaas sheekh waa nahabaraysaa habar maayna waa duco baan ku leeyahay hadaad wax garanayso waa duco dalkaaga qabri iibsan maysid halkaad u socotid baan ku leeyahay indhahaad u taageysad oo Alla baryayso qabriga la iibsada qabriga war qabriga lama iibsado yaa misaba bilash waa lacag weeyaan qabrigu iyo waqti kooban dulkaaga Allah kugu arsaqa baan ku yiri arsaqad xalaal ah muslimkaaga ku dhex jira nishaqa markaa igu yiri waad asiibtee halka ka wad buur habaarka sheekho sidii kutubta ka barajin xagga dambe halka ka wad buur habaar buur kuwan aqaladooda Allah ku celiye
marka allah inoo dambe dhaaf diintan allah inagu sugo run ahaantii alxamdulilaah nima dhaliilayno khayr badan baa inaga muuqda dadkii muslimiinta ee qaaraddan usoo gudbay dadka maanta diin laga duusanayo waa innaka masaajid kastoon ku tukanoo dadka hayay ama tujinayay ama gacanta ku hayay waa dadkeenna af soomaaliga ku hadla waxaan is yidhi dadkan weli waa ka anu 13 sano kadib baan inagu soo noqday imika dadkeenna qurbaha ka yimaadana meelo badan baan ku kulannaa xaramka iyo magaalooyinkeennii waaweynaa iyo ayaan ku kulannaa waxaan is idhi waan fikiray markaa waxaan idhi warnio dadkan khayrka u aasan muxuu yahay u duugan waa kuwan gabdhaheennii wada xijaaban magaalo kastoon imika soo dhex maraynay gabar soomaaliya u xijaaban baa markii baan arkayna markaa magaalada soo dhex gallo dadkii kale muslimiinta ee waddankan ama qaarkood inooga soo horreeyey ama qaarkood inaga dambeeyey ba dharkii bay dhigtay madurba waan fikiro waxaa idhi waa laba shay shayga koowaad waddanka innaku aan ka soo jeedno waa waddan boqolkii boqol muslima waa waddan saxwa islaamiyana ay ka socoto oo masaajiddii kutubtii xalaqaadkii baa inooga socota macaahiddii baa ka furan meel walba dugsi meel walba ijtimaac jamaacadadii culummadii ducaaddii khayr badan baa waddankeenni ka socda taasi horta waa wayna saacidaysaa talabaadna waxa weeyaan baan is idhi dadka soo baxay culumaa dhex socota ficlana culumaa inala socota waa kuwa masaajidda gacanta inaygu haya hadday khudba tahay hadday mu'tamar tahay hadday muxaadaro tahay hadday wacdi tahay hadday tacliin tahay waa kuwa ayni baraarujinayna daba socda laakiin waxay arrini ka taagan tahay kuwa waddankan ku dhashay kuway sii dhali doonaan calaamatu su-aalku kuwa abu saaran yahay say noqon doonaan ilaahay baan haysanaa insha allah dhahda yaay noo maqan hore yaay noo maqan allah bay noo maqan laba shay haddaad la timaadaan waa badbaadaysaan waxna waa badbaadinaysaan ille bad baa lagu soo dhexdhacay moogta badweyn ninka ku dhexdhacay waa inuu dabaal yaqaana hadduu dabaal aqoon ka warrama bad baa lagu soo dhexdhacay meel kasta waa bad dhulkaan ka imana xataa macaasidu way jirtaa waxaa ka badbaadaya maanta macaasida iyo qafladda iyo diin la-aan waa qofka diinta ilaahay ka shaqeeya in lam takun daaciyan fatakuunu madcuwan bay culimmadu yidhahdeen haddaad dadka adigu khayrkaad ugu yeedhin adigaa lagu yeedhi haddaad khayrka aanad ka shaqaynin shar baad ka shaqayni haddaad xaqa ummadda u bandhigin adaa baadalka lagu bandhigi magaalo helsinki la yidhaha maalin dhoweytoon joognay masaajidkii annaku aan joognay dhallinyaradii nala socotay unbaa mid wuxuu noola soo galo un buugaan af soomaali ku qoran war waa maxay buugaanta nin caddaana iyo islaan caddaan oo isla socda ayaa iridda taaganoo waxay ku dhahdeen ma eritari baa tahay ma oromaa tahay ma soomaali baa tahay maxaa tahay soomaali baana kii soomaaliga ii dhiibeen buu yidhi waa buug markaan eegnana waxaa ku qornaa nebi ciise iyo hooyadii rumeeh labada ilaahay arlada u soo dhaadhacay ahaayeene rumayso waad ku daba liibaan iyakee haddaad markaasaan ku yidhi noos dhaadhaco soo fiiriya markaasu u dhaadhaco u soo waayey annakii dhannaya khuruushka tabliiqa la socona baa lana tabliiqeeyeba mafaabtay markaa ninka adduunya halkan ka fadhfadhayna ka waran markaa annakii addiin u imanay ayaaba dacwaddii markiiba lana gaadhsiiye raggiina adduunyadii aryan ee ka warnay 15 saaca tagsiga saaranow seed yeeli waxaan isi laba shay haddaad la timaadaan waa badbaadaysaan laana ardada ilaahay baa iska leh yaa cibaadii ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun baa ilaahay yidhi yaa cibaadii addoommahaygiiyow dhulkan waa ballaadhan yahay arlada anaa iska leh arladaydu waa ballaadhan tahay baa ilaahay yidhi arlada korkeedana aniga igu caabuda baa ilaahay yidhi
نبي إبراهيم عليه السلام دتك الدنيا كنا لودن بعدين عيسك تاعي كليجي سكونا واكليجي لكن نبي إبراهيم حق الله جري أقوم يا لجري حق الله سعدي صاحب الحق بوها دتك الدنيا كنا لودن بعدين عيسك تاعي ولو قرابتي سيا أكو بيران مرقاسا دب لو شدي دبك الله شدي هو العيسى وحو قاري هاتك السمد مرين وصدعه نبي الله إبراهيم عليه السلام لا بس شيء بكبت بعد لا بس شيء بعلم دور هذا شيء كوباد وحويان دتك إلى هاي بوك حداي شيء الله بعدنا أسقى إلى هاي كحنا لا بد خصل الله هذه مسلمين تؤي لي معدن مشي دونا بهذا جوعان فساد كسي كده دعان فساد كما سامين يوجادا وكسر دح بهدونا إن شاء الله هذا لا بد شيء إن دتك إلهي كحدنا إن كنا إلهي أكحدنا يا سعوديار الله إن بركة يو فإن شاء الله تعالى كلي أنا كسافر بانس كنا هو حقا يمجالك كلام كسر دعنا سيدا عبد نصر دويسين إلهي هني كان هني صور دويو وأنا دا ينصح هذا أم بجماعة دويل السودان علمنا وين لجوك تا أنا كم مجالا دن مركي هري وعلى هن لأنه مس مجالا دن أين دو تر علم هذا مؤتمر هيكون قبتن حاله دن مجالا دن علم هذا أسبوع دو تاس كوكو تجينا وما دورنا لقى براروجي خير كوكو كسر هذا أفر صدع مال مود واحد كشيء جسام بابا إسكيره marka horeba annagu caamadaas aan wacdinay wax u sheegnaa waliba dadka dhalinyarada ee meelaha jooga ma ugu tagnaayo kuwaas aan ku dadaalnaayo khayrka uu ku baraarujina mooyane masajiida inta badan culimada ba ka hadasha laakiin maadaama yiraadeen iyagu na soo weecdaan oo na soo ziyarta inaan annagu na soo ziyarno ni aragno waan ku faraxsanahay saad noo soo dhaweeyseena waxaan leenahay allah in ii soo dhaweeyo diintiini iyo khayrkii aad jacaylaydeen oo halka aad ka sii wadi doontaan walaalkeen ma ku wareejin doonaa ducadan insha Allah waan ku khatimi doonaa insha Allah jazakallahu khair Allah inaga aqbalo saa u dhageysanay majliskan ayna u fidinay muddo halka saac ka anna ma waxad moodayna fidinay 10 daqiiqo Allah jannada ha inoo kulmiyo Sheikh Umar Durbi inoo yimid isaga jamaacadiisa waxay inoogu imaadeen khayr iyo inay diinteena xasuusiyaan wax cusub inay inoogu sheegaan inoogu ma imanin labada shay uu sheekhu sheegay in aan dadka daacwada gaarsiino hadda uu sheekhu markaan gaariga soo waday uu ii sheegay oo uu yiri ka waran buuri hadaan ii sheegtid meelo waxa jira buuri magaalada aan maqlay oo magac leh oo munkar ka socda hadaan tago marka saakulo sheekh iyo tabooli oo masadka laga sugeeyaa marka inaki meesha deganeen ayaa la inaga rabaa inaan insha Allah taala daacwada qaadno oo dadka diinta u sheegno oo salaada iyo waxyaabaha maaragtay ee awliyaadka aan u sheegno oo inuu dadka diinta gaarsiino dhamaanteen aniga soo inoo wada saaray cid gooniya ma saarna marka shaqada diinada inaan noqono diyaar mooti insha Allah dha arayo qaanto la baqanayaan oo kaliya xisleen maartii daawada tabliiq waxa ka dambeeyay ya baxaya afar bari afarta saddex bari taasina iyada lagu wada haya soo baxay haa soo baxay wadankii ka soo baxay niyadu waxa bedelay niyadu waxa bedelo ya diyaar aan niyadu bedelo qaata taaga inigu waa soo baxday niyadu bedela haa way taas insha Allah taala sheekhu inoo duceyn doona dad badan ba mas'ala soo qortay su'aalooyin sheekhu Yusuf ay noo jooga imaamki masjidka khatiibkeeni wixii su'aalo ina maaniga khamiista sheekhina weydiina culimadu waa la weydiyay in sheekhu insha Allah ta'ala wuxuu inoo soo gabagabeyn doonaa asiga iyo jamaacadiisu laba shay takoobad idaarada masjidka inoo furtay khayrki maalmaha dhaweeyta socday oo dhan iyo ku soo jiray soo daalay hadana khayrka inoo ugu daba qabtay albaabada inoo furay inoo soo dhaweeyay inuu duceeyo inuu ilaahay khayrka waafajiyo inaka ilaahay khayrkeena waafajiyo qulubteena isku furo iyo dad badan baxan u sanaya qaar caruur laga qaatay qaar xaruun ma taqaana kansar oo hayo inuu ilaahay iyaga caafiyo runtii waxyaabo fara badan ayaa maaratay ducooyin fara badan oo noocyo kala duwan leh si jamacana inaan ugu duceyno fadcullaaha wa antum muqinoona
بالإجابة مرك أنا كنا آمين تهاني رحلو شيخنا وسافر وسي سفر دوما وسفر دونا إن شاء الله تعالى سجيت جماعات كيسو رأينا غش أديك جماعات كورنتا إن شاء الله تعالى دعاس أيان إن شاء الله كعد سنة إنا هينو دعيسنا كديمنا سي ترتيبا سادت كنا في دي سنة هينو إلى لنا جزاكم الله خير وبارك الله فيكم. بسم الله الحمد لله ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم دبي جن الله هدف دبي جوا الدين تين الله هدف دين تالله هنا معنا يو مر الكين الله شافي موتات كين الله هنا حرجت أمن إيمانك الله هنا زيادة قلوب تين الله مدايو توفيق الله هنا سيو دل كيني نبت قليل دي سيد ولد دي الله هنا أتكيو دل كيني وادل نعمد يا خير بدن الله يو دقيا دولة نمد دي سيد الله إنه أتكيو، أمني جزنا الله إنه أتكيو. مسلمين تمايل جوعنا موافقين من دمنا الله سيو. لد بدن هو يوين بدن باله وبد باله نجا وطيا الله وجو سو عليو. الله وجو سو عليو. كوا حرنا جالس الله إنه وجو دايو. كوا بل ودي مخدرات كوا دعينا الله كسو هديو. أنا كنا استقام الله نسيو. الله دين تنه وجو. أفكي بكبا عفما سريع الله سيو. أفول بكربا وفي كربسنا كربضة الله كيس الله كفيد وفي مراد لمراد كيسو مع سلاحنا قاعدت بيد الله كسيو مركز كينان هي مساجد كينان هي علماء دين العمر قد الله نوبركاي استقامة دين الله نسيو سفر كرانا الله نودب يريو قال هذا وضع فنوسو دويسنا إلهي قال لماذا هو غن حريش إلهو قال لماذا هو غن حريش إلهو سوهنوني إلهو نبي دمبو إيمان مايو مسلم أي كود إذا أمي من إلهه إلهه نحرس إلهه صهنوني إلهه عذابك وحبك وقبل ما يه إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم إلهه صهنوني كوا سببت ضلوه نون إلهه نجيل اسمه هذي كر إلهه نهذي خاتم إلهه نصوب وحا أنكوا الله نون إلهه نقبل إلهه نجا أبا المري صلى الله على نبينا محمد.